أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن أمد الصوماليات ملك سوء الجوكتان نبض وارتا إيا نرول قيمالي أيا نقودهان إلهي إذنك غير رجيني إنتا كدب وحن ليا أمد وليبا آيه ذا إني قراتو إيا ذالي Igu wachibweyo anale. Igu wachibweyo anale. In an wa on idin shego. Inta kadib. Andona ya halkan anan kala hadlo. Dadka Soomaaliyeed qaar kamida. Kadib markii aan baaris badan sameeyey dadka danta guud ee dalkani uu leeyahay iyo meesha ay jirto jihada saxda ahi dadka carqaladaynayaahi waa saddex qaybood. Kow waa dad qabyaalad ku carqaladaynayo qof ku diidan ama qof ku doonaya, yacni ama farmaajaha ku taageereen ama ha ku diideen oo qolo kale ha taageersanaadeen ama systemka jira hoggaankiisa ha ku diideen ama ha ku dooneen si qabyaaladaysa. Qaybta labaad oo ah qayb dilley ah oo dan gaara leh oo aan nidaamka jira ku qabin dan dhuuneed ama ku haysta dan dhuuneed oo ku taageeray, waayo systemku waa dhibaato. Haddii jire kuwa ku diidan haddana aan qaabka ay wax yihiin iyo xumaanta dhaqanka farmaajo aan ku diidanayna qabyaalad ku diidano aan nidaamka iyo habka shaqo iyo sida ay wax yihiin iyo daraysigiisa aan ku diidayna qof ahaan ama qabiil ahaan ku diidaya ama ku doonaya ama muxuu ahaa wax ay liqaan doonayay awalo nimankii dan laydahaa ee hoteelada ku jiray ah ee hore noo soo maraya badgad dalgad diingad dumargad dan laydaba dhilifi ah oo adeegta danaha shisheeye ah ama kuwo dumarka laaya oo iyagu argagixiso kale ah oo dhibaataynaya dadka oo waxa maanta jooga ahee waxaan u talanaynaa. Wow. Saddex, qayb saddexaad waxay tahay qayb aan aragti lahayn oo aan dalka necbayn oo dalka jecel oo haddii Ilaahay ku roon yahay inta badan dulmanayaal ah oo laba siyood u dulman. Kow, xaq faham u dulman dowladnimo ama u dulman yacni xaq faham markaa leh fahamka ay ka haystaan farmaajo u dulman oo aan si fiican u fahamsanayn habka sida uu u dhaqmay iyo dhaqanadiisa iyo halka uu dowladnimadii dhigay islamarka iyo ama u dulman si qabyaaladaysanoo dhibaataysanoo maamul goboleedaysanoo lasoo dulmay oo maamul goboleeda uu dulmay hadduu yahay Somaliland, hadduu yahay Puntland, hadduu yahay Hirshabeelle, haddii uu yahay koonfur galbeed, haddii uu yahay galmudug, haddii uu yahay Puntland, haddii uu yahay meesha la yiraahdo haddii laydinkeeda leeyahay ma garanaysaa ayay Jubbaland oo axmedooma dulmay dad noocaas u dulman oo dulmigii haystay iyagu dulmi kale uga jawaabayo oo dalkii dulmayaa oo ciilkii ay kaa u qabeen u qaba waxaani inay wax dhaama yihiinoo taageerayo maadaama labadu ay dirirsan yihiin labada dirirsan bay isleeyihiin maalan axmedooba iyo farmaajo. Axmedoobaa dulmay, farmaajona dalkiibuu dulmayaa, dabeetana ciilkii ay kaa u qabeen bay kula dhacayaan dalkii. Marka waa aragti la-aan. Baariddii aan sameeyey taasaa iisoo baxday, intaasaa iisoo baxday. Haddaba halkan waxaan doonayaa in aan kala hadlo
dadka fahamka qaldan haysta kuwa kaleeto rajo badan ma laha. Kuwa qabyaaladda wax ku dooranaya ama wax ku diidaya ee farmaajo qabyaaladda ku raacsan ama qabyaaladda ku diidaya, kuwa danta gaarka ah ku diidaya ama danta gaarka ah ku doonaya, iyagu la hadlis ma leh, aragti ma leh, maankooda waxba gelimayaan. Waa xanuun aan dawo lahayn. La hadli maayo. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dadka aragtida qaldan haysta laakiin dalkooda jecel. Waxaan doonayaa in aan halqabsi ka dhigto sheekhayga sharafta leh Sheekh Daheye oo reer Burama iyo oo raggii xaggiisi ah iyo dumarka oo aan ka soo qaadanayo Maama Faadume Hargeysa. Hargeysa waa magaalo aad u qiimo badan, magacaasna waxaan ugu bixiyey inay tahay caasimadii labaad iyaduna maama fiican tahay. Wadaniyad Soomaaliyeed aan ka garan karo, laakiin dhib la nool, dhibaato la nool. Maama Faadume Hargeysa, haddii aan idin xasuusiyo, inta aan aqaanin, waa islaam aan codkeeda qarsan cabsi waxa jirto. Ibni aadanka cabsida waa lala abuuray, oo ree Hargeysa ah oo si cad u hadasha, farmaajana si cad u taageertaa. Haddii lay ku ruo Sheekh Daheye waa sidoo kale waa taqaanaan, waa sheekh reer Burama ah, maamaduna waa maama ree Hargeysa ah. Anigu marka fikir ahaan waxaan u arkay inay dal jecel yihiin, dad jecel yihiin, diin jecel yihiin, dhaqan jecel yihiin, laakiin fahamka ay ka haystaan farmaajo iyo dowlad, danta guud iyo farmaajo iyo sida uu wax u wado inay qalad ka fahansiin. Labadooda keliya maaha, hadaba waxaan la hadlayay waa guud ahaan dadka la midka ah iyaga ee dalkooda jecel, laakiin si aan fahamsanayn farmaajo ma khayr buu dalkan u yahay mase shar buu ahay khayr inuu yahay u haysta. Waxaan doonayaa hadaba halqabsigeena hor wato, barnaamijkeena hor u galo. Maama Faadumo iyo Sheekh Daheye iyo dadka aan la xiriiriyey ee malyanka ama malaayiinta gaaraya, waxaan aniga oo ah islow daahir, islow socdaal, islow abtidoon, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aad geydaan oo salaan gobeed ah oo salaan muslim ah oo salaan Soomaaliyeed ah oo salaan gacal iyo kalgacayl ah baan idiin soo gudbinayaa. Iga gudoom horta marka koowaad. Waxaan ahay nin kasoo jeeda saldanad ceelbuur kasoo jeeda. Ha iga akhrinin, qalbigayga ma geli kartid qof kastow, ama aan labadii aan kusoo halqabsanaa irada qalbigayga ma geli kartaanoo aadamaa tihiin oo ilaah keliyaha quluubta daaracda ee waxa aan leeyahay waa sida aadamaha loogu talagalay oo uu uga duwan yahay xawayaanka ee waxa afka aan ka idhaahda calaaliya oo carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye, bal wixii idiin dhadhama iga dhadhamiya qalbigaygana ha isku dayina inaad gashaan oo ha dambaabina oo qoladaasuu ku qolan yahay, hebel uu ku qolan yahay qalbigiisa waxaasaa ku jira, ha dhihina anigu iskama dhigan qoladaas, iskamana saari karo, abuuristeyda anigu ma lahayn, qoladaana anigu abuuristeyda ma, laakiin dalkana wax ku leeyahay. Inta aan leeyahay baan awoodaho ilaahayga keenaya. Waxaa idiin bannaan inaad sida aadamaha u fikirtiin, aadna ogaatiin inaad ibni aadam tihiin. Ha isliidina oo ha iska dhigina qof dad aan kala garan karin inay ilaah yihiin quluubta daalacda iyo inay aadama yihiin, adinku ha isliidina. Sheekh Daheye iyo Maama Faaduma waxaan ahay nin loo yaqaano kunladir, dadna ay u yaqaanaan nin waal. Marka ay xajin waayeen runta aan sheegayo iyo inaanan cidna raacin ee aan runta ka sheego, doqontu waxay ii taqaanaa qof waaran hadee waahwaa soo maydan kara. Da waana la oranaya rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sidaa lagu lahaa, waxaa lagu lahaana waa saxnaanshihiisa lagula diriray. Dadna waxay yaqaanaan kula diriro inta xun baan la dirinaa dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dal oo intaba dhacday. Dalkeenna baddeenna waa taad ogeydeen, dalkeenna waa idinka ogaa jigjiga waa xorriyadna looma baahna, nin baa yiri.
إلى الدين قد إلى هيبا دتك أسوق زعيم أو أمده جامين يوم إلى هاي غير كوس تشودي أدونتي بق بختي على عدكوب بختي نيروبي تلتيلي وكيلها قرح مقدس كذا كان إسليما كان عاب هاي هدي اللي إذا كذا اللي وحي صامحي والأكتين دب أقوم أنا كرر أنت سأل دري وجهي دمر قد دمر كان هو أدين كوجا واتيد سعيد عربي لولو في الدين يتقن أقولنا إيش نجيب أنت صام قفنا إيسان إنكري كلام بين دنيا وحا أنا دين شغى إن أد قضب إنكرتان إنكراد معن إن أديد ما أكنتان مانجا وأتريدن تعسي خنتما هدي أي وحده ودهم تيجين واحد فرما شكو تاجر تاني وام هاي إيش شغى هدي أدين شغى كرنسة مدلك دولن كتير أنا أوكي نادلك تعيشين سيدا سيد دم نقوله سامركا حد هذا نقول عن شيء جاي لبعتها في ماجد دلك كوهيو هدي أي ما دنا أو سيجلين دونه دلك هو كبر بور دونه سو نقول ما يسا حد على من أوكيني كرنا وح أذكر تكتين وتكبر إنسان وح عليه لبعتها سو دلك أنا دولان كتين دل حنا نقول إنسان صبيح ما يسا أنا أوكي أنا دل حنا عين ند دون لتهم أنا أنت كجدو ولا ليارو وحد أكتهين دلكن سدادي فبروري لبدي يكون هي التضبية تونكي مشو تجنا محمد عبد الله في ما جاء وحن نقضي مدحويني حسن علي غير رئيس الوزراء كنكتي وأد أقيدين وحد لقب تي قفنا ما إنكر كرتون نعس يقف لي تم ويانا لا إنكر كرو فرماجو مدحويني سكاكا خيرنا رئيس الوزراء وكا قف والبنا وحو قبطو وقت يقول قري قولا دي كون رئيسي وحي ديه جرين بروسي صوص علي هيدوان ما هم هايو وحر رئي إسلام بروسي من مارتي إسلام إيه دي يقو آدنين قرصدو وحكر الوايا نين كلا قرصدو قبر ديو مركاسي عرور بضلي مطانا هيدا شاي مركاسي الوايا هيد مرا واديقا دنين كلا دلينو مركاسي يرو بروسي صوص علي هيد بروسي مدلي سيشي جرين وحباي قبان الله هايد ملو دلوايا هدي وح قبرية إذا ماذا بروسيس علي هاي هودو بروسيس علي على إتحار وعلى إذا فكرك قبل أن كهاب اللي هذا حقا يبي وعاد أكتهين هودي بلسو حريين آد أقيدين أنك عانتين كتشلنا حرية دلني قيب كمغان دلك إن حرية دي ستايب كمغان حي وعاد أقيدين إذا ماذا يبع الله بسي قذي جدي ليه قبل لنا وزيرك هايد باق غيره كتري غيره وهدي عذان عيدا كان كلي حن حد فرما جمع أورنه قير يكتري قير رو هدي أذن إذا مثلا كسارد مسق ما سق يا بنت هذا نشوف مرتاجرة كوجبتي أو بمكي اللي جوا يي بقداد بنادر قبل كبنادر كعجل حد رام عنيه دويه فرحت كوجبن دون توان وكل بتاع دون تكرس قاعد كوا يدون تا شدة كنا دون تكلم وقعد كيستي وطال بس والأقيدين في الصومالي أشكو من كورينهن يدروع بالغد غيور لغد غيسال وانتو عرسان وزارة ذيه قولك لبدا ميس مقسينك لبدا ميس هالك ميس لبدا كسيلين وفي الصومالي مقسين ذي ذي ها إيجوغين بادي بدل أصاري وزارة ورابل لسي ورواد أكتهينو انت محابيس لسوء عليات أكتهين ورواد أكتهينو كامر خاتبينو نهي هدي قال لي إذن كذا اللي يهي سفارة دي إنه كيف سنة واشنطن دي سي وردين تي العافية وحقبت كي ماشا كان عاي سبرسيبوين كي إيه تياتر كي إيه ودوين كي قبرك إيه أبني جيل السعرية وذو جيدين وحيبا وذو جيدين يا هيي وسؤال نين تجي نين مقن ماشي اللي قلت بود طبعا وانين شوغا عيبتي قفك قبنتي لي مركي او بحا لقرتا ماشا لقرتا هدي انفر انو فرماجه افر سنادود اي لبا بلود بان تاغيري او ما خان كو تاغيري ودي لا تاغيري سو وين ودا تاغيري دينا عبين سلاجيدني وحان كو تاغيري ني وا شخصي سوماليود افر سنادود او مان ديدو هيسا مان ديق مهر كيدا انتاسا افر سنه كدب سيدي لو هشيي وبرا أفر تيسا نوات دبا دادوا دو قيدونو فرماتشو وحو سمييي لبسن أو قدرسي أه أو قدبسر أه أو أندعي كرين دقال بانا دالكي كدعي مقدسي كدعي وادي كوكوية واتيبر مودو لسيم ولا ليالو تاسي دان ما هو قسارو ودالك قساري سوانو كرسي كلي
وقال قلقلين وحاد أكتهين بربر كي دل كان كل عيو حساب كرسي جعيل باي هاي كرسي جعيل بو دل كان إيضي كرسي جعيل واقع سارها دل كان الدون كان كلمة نهاية بل سوريا ضيا سيريا إيغا أو ليبيا إيغا أو إيراق إيغا أنك أنا دبنو إيغا محان ميالك لابو أدنى أنك دل كان إيغا وأدونا هيا ولو قصارى دل كان ويبو برسال كرسي جعيلك كرسي جعيل هي ودني يدنا اسلام اسكو ميل ما غران يا داعدنيبو واخ اسكو ميل غلي كرما وا دنيسي دنيسته يو دال جعيل اسكو ميل اسلام ميل ما غلان marka ugu horeysa انك غدبو واحد اوغتيين شرعيي قف iyo cod aha ee baarlamaanka la keenay ee laga ay diidanayeen maamul goboleedada qaar kood iya ay diidanayeen dan laydiyo hore aan ma soo martay walaalayaal oo la soo qaaday baarlamaankii baa la mariyay baarlamaankii baa ansixiyay hadii alle idinkii xaliimeyay iyo waa ku waday iyo gudigii doorashooyinka madax banaana waa tii madaxweynu raisul wasaaruhu akhriyay madaxweynuhuna oo sayay faafin rasmi ah saas ku gashay faafin rasmi ku soo baxay sharciyay xasan cali qeyri uu yiri doorasho qallo aan helaado inu qaldana aan ka soo qaadno waana in la eryaa hadiiba waxani waa waxeenni wey maxamed cabdullaahi farmaajo muxuu ka yeelay ma intuu eryay meel inoo dhigay ammaanadii loo dhiibay ee ahayd qof iyo cod mid ha isku dayn marka muwaadin adigu alla ilaahay taasu ku qaldamay weli excuse baad u samaynaysaa weli waxaad u samaynaysaa haddii ilaahay ku runyahay waxa la yidhaahdo waxaad rabtaa inaad xalliso qaladaadkiisii war maaha waa dembiile waana daniiste akhda wuxuu ra-iisul wasaaraha ku eryay buu intuu soo qaatay buu 101 isagu usoo qaatay shaati ka tashay waa tii sheekadii ka dhalatay mucjisadeeda hooyo haddaadan adiguna dhalin riwaayaddii eed ahayd haddaadan hooyo adiguna dhalin ifkaba ma nimaadina hooyaday baa joogta sheekadii dibiga waa kii yiri dani baa soo xarxariiqday isagoo ka tolanaya shaati ammaanadii loo dhiibtay ummadda soomaaliya doorashadaas waxaa lagu qaban karay sidan oo kale may ahaateen qaawanidan lagu waajibka layskaga bixinayo may ahaateen kismaya lagu qaban karay dowladda doorashadaas baydhaba lagu qaban karay bara waa lagu qaban karay buulaha waa lagu qaban karay garbahaarrii baa lagu qaban karay afgooyaa lagu qaban karay markaa lagu qaban karay muqdishaa lagu qaban karay balcad baa lagu qaban karay haddii la kuri johor baa lagu qaban karay beledweyne iyo buule burda lagu qaban karay gurceel iyo waxaa lagu qaban karay meesha laa dilii kuu ruranya dhuusa mareeb gaalkacyo iyo cadaadaa lagu qaban karay hob yaa lagu qaban karay garow waa you name it boosas meel kasta intaasaa lagu qaban karay muxuu ku tuuray sharciga wuxuu ku tuuray inuu danaysto oo siduu u danaysanayay wuxuu isku xirtay oo istusay waa kursiga uun aada ku soo noqotid galmudug oo qorqor ku jirka qorqor baa xildhibaanada ku keenaya iyo senatarada cali guudla waa hirshabeelle xildhibaanadeeda iyo senatarradeeda ku keenay guuleed baa wuxuu ku keenayaa derga waqooyi waxeeda oo senatris iyo baarlamaankii ah lafta gareen baa wuxuu ku keenayaa wax allaale wixii digil iyo miriflaha codkooda ama koonfur galbeed kala go meesha la yidhahdo jubbaland oo dabeetana waxaad kusoo noqonaysaa meesha la yidhahdo garbahari 16 kursi gobolka banaadir oo 5 kursi ka imaynaysaa iyadana qaadanaysaa warwalayaal caqliga sidaa u shaqeeya ma qof baa shaqaystay mise dad buu u shaqeynayay inuu isagu soo noqo qofka noocaasi ma dal buu u fakeray waa in aad u heshaa wax aad ku joojiso ood igu beenisa waa inaad heshaa ama waa inaad danta dalka u diraysaa dabeeto intaa markay tahay ayuu shaatigaasuu toshay wuxuuna ka toshay shaati la yidhaho 101 waa kii yiri dani baa soo xarxariiqday waana u tanasulayaa muxuu u tanasulayaa wuxuu u tanasulayaa inuu xildhibaanada helo oo galmudug iyo senataradooda hirshabeel la helo haddii lay ku run yahay helo meesha la yidhaahdo banaadir helo shanta ah helo haddii lay ku run yahay koonfur galbeed haddii alle idinkeeda leeyahay kala gooyo meesha la yidhaahdo gedo inuu helo taasuu u tanasulay eekada tanasulku waa kaas sharcig aaway marka sharci aaway ammaanadii loo dhiibay madani baan wuxuu dhiibanaysa anigu maysan kelmad cay ah
ضدك الصومالية عيقوا إيه أمانة رونصة شئين أدي ما رأي تاوكو قلدمي ولي كسكس بل سوينيس وابد داعات كاما دل ولي داعات ومئيد مان كاقا فر إلا هي كارسة دل كان محكرات جعشاي حان نقن ننسيدو كوة هباري إلا هو مشكلة كل دي كوة هرقي سجوغا قاركود إلا إلا هو بربري مان كود يسيقو فكران هو فكر وان هو ماما فاضمو يا شيخ دحية وأنا هالقبسي أسوق هذا يا سلام ينا إن أي سنسدة أفكر أي سن ذكر نوع عسرين واي شن يلا بعدين دقيقة غضن بين دون ين هذا الكوكسوك وشن دقيقة يهرس هذا بقى ولا يلا وضع ركتان دول النمدي سدة تاي IMF تي أما هي أدي العقدة الدون كمان تدين تين جلعة في غير ردة بدي وضع ركتان هالك عيتك تاي هل كانوا مرينا يود وجيدين إيه السفر ده إنه إمسنا إنه إيه سك حد ده إنه نالا مركه ورها إنكرا وزير بيلي غير وعيري ور سك حد ما كسرنا بيلي إيه قام كيس وح إيه فرماش إيه وح إلى ذين كم صعنا آخر كنا إيه قاش يا جاي سك حد ده إنه شفنا وأنا قيلها دلوا يهان كو أبيت كي روح يا أذيك يو رمع مالها كلي دقي كل سنة ذا دركلو كمرين يهي درك مالا شكتا وحدة قاتن كرم و لحظة أوركو كغلمو كرسي قون كل عشرة كد كول وح قبض يحي لحان تلا أودي بني مانتي نو قدو دي لغيسو بقلوك يارو مركو قيرة تغي كدب محال عي محال لو قبان وهي شقدي هدي او فرماتو نن وح قبض او يهود دات كنية دالكن ورما انت انا انتجابا نوقف اللي مقال لذي مقدشة شباب سوير الرئيسة غير هدى بدي ستاسة يسوير الرئيسة أعطينا ذا الله ينور تعسل كو قلدامي مع السنما هو إيسو عقسكو وحسين هذا سوشيكتا ما أهي واكرتي لآن هفنان لآن إيا نداء مقون لآن جيت كان لي يرادو اللي لو يهنكو جيدو يسكو مرادة باتنا وحكو يهور نكادو بالير وربحة بركاسو نكا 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 انتو مالي ركاسي عالينير ويرادواني جيت كبا كدير كسو قد ورواد الكيسان شوفوات مقالة الصور ورمقالة ذا مقدشة عاوة والله بالله تالله أسكري كابتانا انتو تكون سوق علي باش حدقلي حدقلي باش باش نين مركزو بوبي أسكرتي بادت كي بوبي يسال الصور يسال الدل كان اني الدفاع لو قلت لك علي شاب ندد كغبط وربكاري يبي حيران ايان شباب يهدي له الكورو ينمك اللي يرادو داعش ورسدح عن شورود بالله قاعد يا ضد كي بكاره يبى يعمل تركيز سومالي هذا بتنا يجون السعر كي يكروا قادين وضد كي أفكى قعنت إسرائيلي وأنا ندعم هذا فرما تاني شو وحصل بس كوك الغال نيسان وأض أمان إنسان وتاجر إنسان وترى كسر نقطة الحقيقة اللي تجي أوجي أضيع بركية باوع مغلي نولو نولو ددر ددر نولو سياد نولو مركز زيري ألك كوكبي راديو كم قل ألك كوكبي محارنا قهر يا بحدوسين نولو ما يقولي قولي مقلي أمريكي تريو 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 عينان كاي هاي هاي ولي قاي مركز سير أمريكا هدو سيايو هدو عينان كسيايو ومعابا نقهري وحن كوضا هدي كان سيايو هدو كسو نقضو قدين إيا حردين إيا دركين إيا دقنكين حقيت الكريقة بنايا IMFT إيا عفسكي لعقاها واد مقلي سيدين أمان كوضا هذا أبني جاي أمانكي دين عيد غاليها أدو قيد ماشي لغا كياني إلما أدو رقير هدو بدي محا دعي محا دعي فرانس هو تشوك نسوو تغي فرانس هو تشوك داد كاير هذا مدح وينها واحا هندسة مركزو الرئيس الواس حدا سيجي يابن شوك مو قبطو رئيس الوزاري هي وحقبت كاها دوبا يسوو هدو حقبتها سوو مو قبطو ولا رياو ميو تغي نين تغي تبدي وانين شوك ايتي وحبر الله مصا وين كرا قفكا يان لهذو دلي قفك وحيا ولا مغضى كسو قد وحكومة اللغو صدري قهر الدبادي حال شقا ما إيشي كرتان حال ده حال وحيا هو لسوح رينيي وحيا محبيس لسوح علنيي وحيا دقاله عرق قليي وحيا دارة لديسيي وحيا وزارة لديسيي وحيا نصفارة دي إيبسانيني وحيا العين قلع فيني يدين قلع فيني ورمحاها كسو كرري دالك محل جنكي أو أنا لفبا أولي يتولي نقصد وأنا لف مركز لي سيدي إي بي آر دي إف يا طالبان وكان يقول لك ذوق بس أنا بلقي الدنيا لكن أنا ساعدنا تولق بس بعد أنا جبهت له
waxay doohaa eedan qabyaalada iyo ogaadeenka iyo waxan sidaa darteed war walaalayaal ma halkaasaad la doonaysaan dalku inuu halkaa joogo maangal ma tahay macquul ma tahay ma la qaadan karaa intaasi hadday jirtoodan beeni karin macquul maaha dalkaad ma dulmaysaa hay-addii lacagta i m f t waxay tiri deyntii haddii ay horta dhinaca arrimaha dibaddaan ka dhigayaa i m f t waxaan usoo qaadanayaa iyo faragelinta shariicada timid qeyrka dibadii ama farmaajo iyo kursi ku dhigiisu ay keen i m f t waxay tiri haddii aadan muddadaas kooban dowlad kusoo dhisinin ood sidaan kursiga halaisku dhejiskan dib u riday dowladnimada lacagtii idinka cafin mayno deeqihiaan idin siin jirna idin siin mayno gabadhii u qaabilsanayd soomaaliya u qaabilsanayd hay-adda lacagta adduunka tiri hadalka siyaasadeed anuguma siyaasadeey hadalka siday waayo waxaana waxaygii ah dalkana dalkaygii ah idina inaad jeceshihiin waan ogahay laakiin qaab darag ilaa jirta ila qaata aan caqli aan isu caqli celinno way anugu la hadli maayo kuwa munaafaqada iyo beenta farmaajo ku taageeraya xadiisyada usoo qaata iyo aayaadka ilaahay iyo cadaabta geli doona doqomo fafadhiyada la hadli maayo qabyaaladaysan ee waxaan la hadlayaa dadka aan sida saxra wuxu fahamsanay laakiin dalkooda jecel war waa dhinacii deyntii intaad ogeydin waxaad ogeydin loo maray ilmaada reer war ciidamadii intaa loo maray maanta waad arkaysaan iyagaa dadkii baaranaya waxay shabaabna magaaladiiba soo weeraraysaa iyo meelihiibay xirinaysaa dadkiibay dhacayaan ciidamadii waana kala qolaysiin labana waa u kala jaban yihin war dowladu ma jirto laba qaybood bay u kala go-een oo rooble madhoodhow iyo ninkii farmaajo ahaa waa idinkaa arkaya nidaamkaasna waxaa keliya kursi jacaylka iyo daacad la-aanta war dadkeenna abaaraha haysta waad aragteen oo gurmad ma jiro oo maalin habeenka khudbadda jeedinaya xataa wuxuu kusoo dari waayay isagoo madaxweynihii dalka ah in naloo gurmado dalkaasi gaajoonya dantiisa keliya u muuqato kursigiisii kuwan ma riixaan hadda ee meesha la yidhahdo gado baa ugu daraa soomaa hadal qadeen qabyaaladna waa ku raacsan yihiin waa kuwa le dumarka afka carabka hala gooyo haddii lay kuruhe maama qaalidii dhashay gabadhii ikraanahay bal duulka noocaasa marka kuwa la hadlimayo inta dalkooda jecel laakiin fahamka qaldanahaysan baan la hadlaya ee laabtika gobta ah laakiin fahamka qalloocanya war sheekh daheeye iyo maama faadumow ilaahay baan idinku dhaarshay ilaahay baan idinku dhaarshay ee waad arkaysaan magaalada hargeysa kuwa kusoo noqnoqonaya iyo gaaladii ee doqonto ay leedahay gabdhaan uu idin siinaynaa gabdha reer hargeysa asalkoodu kuwii ilaahay nacay ee doqonta ahaa ee dadka ugu liitay ee baaba'a ahaa baa kusoo wado oo waad arkaysaan oo gabdhihii isaaqa waynu siinaynaa ilaahin gabdhaha isaaq magaala geyda iyo gabdhaha reer hargeysa magaala geyda war waad arkaysaanoo waa markii ugu horeysay ee sida naloo quursaday baarlamaanka ingiriisku u fariisto dalkeenna sidii loo kala goyn lahaa ixtiraam la-aan sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasaa arrimaheennii dibadda waa halkaasay marayaan oo arrimihii guda halkaasay marayaan oo amnigii halkaasuu marayaa oo waxqabadka farmaajo markii la farmaajo la yidhaha wataa war cadaalad u dalka u cadaalad fara war ciilqabka kuwii hore ee liitayaysan dalka idiin burburinin war intaasaan wax wada taageeraynay war afar sannadood buu farmaajo lahaa afar wixii ka badan ee aan meher xalaala ahaynin oo wax xaaraan war naagtana gabarha la furay oo haddii lay kuro cuddadii dhammaysatay haddana layskalama seexan karo war wax xaaraan war kuwii hore ma fiicnaayeen maya ma fiicnayn oo maxay ahaayeen danleybay ahaayeen danleyba laakiin danleyday ahaayeen ma inaan iyagii waxa ay sameynayeen aan wax walba cadaaladda uga tagno oo aan ka daran la nimaadoon qaadano oo aan wax lamida qaadano oo ma inaan nijaasi nijaas ku mayrinaa nijaasi nijaas ma daahirsaa maya war nijaasi nijaas ma daahirso nijaas nijaas laguma dhago war dalka aynu urnahano war jacaylkiina ka dhabeeya war dhinaca fiican u fakera war dalka ayaa dembi laga gelin war dhinacna uma fayooba haddii farmaaja soo noqdana war rabbulciza k
ka daro dibad dhalba imanaysa iyo hoog iyo halaag iyo shalay ha shalayna intani kugu filana carabo waa dhadhamiyo cunuhuu u sheegaa cadka uu liqaye caaqilow caaqilow wax calali ilaahay aadamuu kaa dhigay dalka adigu adigu ilaahay baa waxaan wata horta oo kan madaxweyne noqonaya ilaahay baa garanaya laakiin ugu yaran yaynan abaal dhicin yaynan qof soomaaliyeed oo muhtalika ah oo dhibaato ah yaynan dalka u ammaanin guuxa dadweynahay la socotaa waxa imanayahay danayste daacad ma noqdo danayste wadani ma noqdo danayste muxuu haddii la ku roon yahay hoggaan fiican oo waxqabad ah ma noqdo dal jacayl iyo dan gaara jacayl isma galaan kursi jacayl iyo dal jacayl isma galaan sidaa darteed dalka yaynaan godobka gelina aynu wax garanno waxa aan leeyahay haddii aad u hesho wax aad ku maarayso oo aan ahayn allah ilaahay hortaasuu ku qaldamay aan ahayn ama aad beeni karto daahir waa benta aadan ilahayn oo intaasiba ay jirtay walaalow dalkana waa dulmaysaa naftaadana waa dulmaysaa dadka soomaaliyeedna waa dulmaysaa taariikhdana waa dulmaysaa waadna shallahayi doontaa ee ilaahay baan kugu dhaarshaye rabbi baan kugu dhaarshaye dalka iyo dadka daacado noqo kuwa qabyaaladda ku diidan diidan ama afartii sano kula dheganaa ee uu mandaytka haystay ee aynu iska dhicinaynay iyagu danna nooma wadaan waa naqaanaa weligood waxma qaban kuwa taageersanuna qabyaaladu ay ku taageersan yihiin waa doqmo liita ha ku dayanina laakiin adigu feker qof aadamaho ilaahay abuurtay baa tahay intaasaan kusoo koobaya hadalkayga aadna waan idiin salaamayaa dadka dalkooda jecel ee aan la hadlayo ee fikirka qaldan laakiin aaminsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu aad baan idiin salaamayaa.